waxay Finland ku timid qaxooti ahaan iyadoo 3 jir ah. Maantana waa mid ka mid ah dadka loogu hadal haynta badan yahay dalka Finland. Haddaba waa tuma qofka. Faadumo Faysal Cali oo ku nool dalka Finland waxay guul ka soo heysay nidaamka ganacsi ee dalkaas. Waxay ku guuleysatay bilad ah hal abuurka ganacsiga ugu fiican ee sanadka oo ay yartahay inay helaan dadka soo galootiga ah ee dalkaas degan. Faadumo mar waliba waxay ku fikiri jirtay inay sameyso shirkad iyo ganacsi guuleysta oo magac fiican dhaxla. Kan islaha markaba sameey way suurtagal weeyday waxaana bay business healthcare inaan sameeyo taasna kharash badan iyo technology badan loo baahnaa kan baa ka fududaa. Waxay aasaasay shirkadda Hoywa oo ka shaqeysa arrimaha dadka soo galootiga, shaqada iyo shaqaalaha oo ay asaaskeeda ku qaadatay muddo 10 sano ah soona martay marxalado kala duwan. waxay ku bilowday hal qol iyo hal xafiis. maantana waxaa ka shaqeeya shaqaale ku dhow 4,000 waxayna soo xareysaa malaayiin $.